السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وحيدين لها اللي سلمى هاشتاج ستريس كافوفو ينو معناتها هلكا وحا اوصف ديستينا كشكي سلمى نولشيدا سلمى وما حين نولشيدا دتكم خي كدوين دي وانا اكتا قرح بدن انا يا ولا لو حندونيا دد بدن با وخي سو قري نوغه شيكي نولشادي هوره ان نينكي اد كلا تاكتين وخي نوغه يرا تاتابو كنا دسغورستين هويدا سدي نوقتي اباها سدو نوقدي ملغا حناقي ملغو توره ماشي انا ما صافا دي سنين ايدي كيسي هنا كلا كيا ولا لا لكن ما تبورين باي هيا فصحبان اهي ريانا يري سكول كي دا كوسو دوراي اودينا شقو هادي وحان سلايا يوتيوب اكو كلا كيلا يوم انا خطينا هويدا يا ابا كي اوكر انا كور نفسي نورمال هاد يا دي واحد كان اصلا ما نلاشي دي جدي انا كو مغيقي وصل محرات دادي دو 29 بلكم بعد ان شاء الله وحنا نقنا يا بيش انا ضمانين لو بلود اي صدح بلودي افر بلود وحنا يا بلكم بعد صدن كيف ابو يحنا يا بيش ما دماتنا يا الله يا وي دماتاي انا سو ديغينا ديدين بلكم بعد ولا وحنا ابو يحنا يا صدن سنه عاد بلي دور بلكم بعد عاد اسكني وحنا كدشاي مغالده دو البركو انا هي ويدين مغالده سديت هي ماشي كي ماتاي تليفون كو يا كسينا وعيد ويدين ما رب خلي غرا سلمى البركي كدلتي een hal naaga wada dhalisa ayda iyo walaalkeed Faisal naagtu cilbada isticmaasho iyo midiyaha meelaha ka soo aruuray walaal hooyadeed wiidii arahay wiidii mararka qaar waxa sadaa waxa la fududay walaal cilbada qaldan baa lagu duray ya madaxaaga xataa yiri soo ah markii soo saaray lagu dhahay hoos madan murmin hore ka soo baxday adduunka soo odays okay hadda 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 ana baraka ku dhashay walaalo waxaan dhashay dagaal ba socdaal dhahay dagaalkii maxal laha dagaalka rangers kama la dagaalka rangers dagaalka mareekanka dadka dagaalka isoo gaada walaal daada jira malaha hooyada way qiyaameysa 40kii ba buuxiye hooyadana daadu jacashay inay yareeso lama amin en albaraka markan ku dhalanayay waa kama xasuusta waxba badan kama xasuusta laakiin hooyaa buuxi sheegeen before aan aniga dhalan markii walaalkay dhashay dadta jirin bay ahaayeen lacag heesta barkad bay heesteen laba shaqaala u shaqeynaysa once again hooyada lama amin karo xidhoos soo aan waxa lagu dhahay marka aad lagu dhalaayo aad uurkaaga caloosha ku jira xataa isbaaraan in digiraay ku dhaado ya maanta arashay xataa laba qof oo family kamid ahaa dhintaa maqle wallahi bila family kan mar maskaxdi abuse iga sameeyraba masuuxa sheegayeen waa run I don't know my sisters and my brothers just waxa maqle idii sheego ya wallahi ma ogi dabeecad waxa loo leeyahay yani anaga adii jirkeen la fiiri biology ahaan marka 7 sano gaarno lix wixii ka dambeeyo ilmaha ilkaha uu ka dhaca ilkaha uu ka dhaca Soomaa ilkihi caadiga loogu talagalay markii weynadaan u soo baxay jir aniga waxa lagu dhahay Salmaay 4 sano marka jirtay ilkahaagu way daateen 4 yareedo ku soo baxayistay wan wi dihi ilkihi maxaad daadi yaraa daada kuma daadin jirne wixii ugu tiraada dameer aad doonaysaa inaad wada ka kortid oo iska ka haraantii gadaal waas again mo go idii wax sheegay sunu yiin kan wax laga yaabo inay ka xanaaji digsi ku dhufatay we don't know waxa maqla idii sheegoya so ilkii daayir buu iga dhacay imana soo bixin muddo dheer niyo I feel like trauma in ee waxba lagu dhufto walaalo shaki baa ku jira la ogay meshi marka waan ka soo guurnay een hooyada waxay u socotay Nairobi hooyada aad bay u yareed markii anaga dhaleysay TikTok waad ka wada aragtay gabar aad u daayir weeyaan looma malee wallahi cadiib inay na dhashay because daayir bay nagu dhashay so I can feel her dhalinyarnimadeeda rabtay inay sii wadato waalidkeeda inoo dhiibtay Kenya aaday si ay u habeyso habka Yurub ku iimaan lahayd de waa halka taaganahay walaalo ayda isoo gaarsiisay nidaas ka dhistaa hooyada ka tagtay ma dhahay starli shuriya ay way qiyaantay san hooyo ku jala so marka hooyo markay Kenya aaday aniga waxaan noola keenay abowey abowa la joognay iyo ayeyo aniga i walaashay ku kaleeto wixii aaday dhanka abowgay oo aabaha dhankiisa ah aniga dhanka hooyo somalida waxay u dhaartay dhanka hooyo wanaagsan garan maayo abowgay iyo ayeydii dad aad lacag u lehbay ahaayeen si ayeydii aad u shaqeyn jirtay baqaare lahaayeen baqaar kamid wuxuu ahaa baqaarka barandhada so guriga inta badan way ka maqnaan jireen naag shaqaalaha noo joogtay oo nahayn jirta marka aniga iyo walaashay oo aad u wanaagsan anaftiye Soomaali familkiiga moogtaa Soomaalida dhaqan waxa u leenaan shaqaalooyinku waa iska gumaysta iyaga marba inay runta sheegan ya wallahi lacadin daacada idin la hadlaa runta marba inay sheegan laakiin waa iska yara gumaysta shaqaalooyinka soo markay awowi ayay guriga baxay shaqaalaha saka u taagin jiraan wax dhig jira xagee wallahi waa sheegaa inaan maqnaad hal saacadii kalkan sameey
salmawaalo ilaa yaraantay walaalow walnay baray ku dhahay aniga horta gabadha shaqaalada magaciida u soo laabto aniga dhankayga shaqaala maysan ka ahayn gabar family ee ka ahayd dadkii isoo koriyay kamid ahayd guri agteena dhow bay degneed gabadha dadka garanayo ha ila soo xariirsiyo gabar ganiye la dhaho weeyaan sida markii ugu dambeysay aan maqlay wixii aaday Hargeysa ما بانتوغا عد عد جرير مربينا ده هكوس هذا القلدم ويان الاستعماله لكن دتك عد عد بهات عشان تي ما الله حس عمل قبل آت وقرح بدن أو so funny آت وش عتير بدن هات أت بدن وش على هاي سقف كي يقانه قبل هاي قصة حري إن شاء الله قبل كذي أنت أقول جذيع أوكي شيء كذي نادن نقول عليه جونجل مركز دقنا مركز جوكسي بندقين جري وأكتي ذا كي على القرآن كعبرن جري galinka dambe galinka horena waxa dhigan jiray school wala dhahayo xamar boarding school dadka garanaya committee ka wasaa ku soo qoraan school aad wanaagsan weeyaan waxa xasuustaa ilaa wajigi aniga meeqa jir baan ahaa 19 ilaa 21 u dhahay ya inta la eego dhirirka badan aan jeclaado gaarada xataa lugu keen jiray stubidka taaqada ka daawan jiray xadii jiray oo runi aan saqa jaamada ahaa ilaa markaa yaraa ka shini dib jirkii kana ku qoqo wax qaldan ma aan adab inta isoo celiya abdullahi raayaqe ويلكاس مجلس وان حسوستا سلمان بلدي جيري مجلس هذا سيف عن حسوستا قبل إذا أبيت حتى سلمان هذا كخار وعي جيري ما كيال سكوك قلدين ويلكاس سلمان بقى مجلس اللي جيري هل ويل بالله شو سكوك اللي دين جيري دبي بوك إمادي حنت أم مقل جيري دخت يا تاج جيري مكاي رقوا خنا دبي بوك إمادي اللي جيري ويلكاس دام بقى شو والله يقول سحر وانت سعال دارس كبري يعني يا رب حتى مك استقبلك فكر جيري واحد يجرب كاري حتى ما أنت بروي عقب يجارة عندنا محاصرة. هذه سكول كأو حندكتاي إن سنة كمركو سيد مرة بيبا وحالة هاي إن إتوبيا نلك حينا يا أنا جا مركو حنقعد وربي شهادة دي إنا أوجادو قبل قعد وفي الفرعون بان أها إن دربية دي كسور الجنجرة شهادة. أنت على شهادة دي اللي جارنا في لو حلو إتوبيا لوجينا يوروبا لوجينا وأوي مركو حار جست حيج تفصل كل حيج محل جارو عرور مكاتاينه. ملك الماي كتير. كي دبي نداك هاي that's why وين نفتكي. so مرك إن دبي بان واحد إيمان ناي إيش إيه واحد إيمان ناي إثيوبيا واحد إني كير إلو بمدة قاوم با واحد كسرنا لا كينيا. so مر بينا أرين تصير حقله لكن هادو حنك هلا يا وكر مر يا يعني قصة ده وحول بوشيجا دي لقوله والله بالله فاهمك كحبضي إيش سوق هذانا يا قاعد كذي كنيا. نتكلم سكودرين بس ماشوا سو استاجو دون هنا دعوتان. إتوبي مركان إماضي إتوبي يعني قد شوغا لين بي لحرحرين لين كينا إلا أمركي سيفوذو قد إماضي هوي دي وحاسدا أنا عمولا دراما كوي رحاوة قالا دي أسو أنا قم وقتا هيلب كين مشو كجر والله بلا دي أسو ديري رحاس كريا وحباك لطور تماما دو أكتا ينمو أكي والله إلي دتكوصا شكاسا تساقيا انتي عريما ساقل حاسدا هوي دي نفتي أسكرين توا إلا ويجي نعم سويد مركان ماذي وحن جريدة هذا صدق تمني أفر تمني أنتوا لحيسة أبا مركان للسعودية أني أبا عرورتي لأن سلوى ذي ماني وحن حسوس تاي سكول وحلي جي باري سكول الله يا مركا أوكي على سويدن سويدن سكول كاس أسكالي جن جري سكول كي واقي يرجع قد بهذا نوح أوجد بسكول كنت سكول أني أصلا ما قرنا هوا سويدن نفتي كذا سكولات بدن لإيجي جي باي ثينك إنه كسب سنة مركا اللغة ده برنا يي اللغة دي كبعدنا وكي قد بي أنا جو حن أت جون عكسنا إنجليش كي يا حسابته حد هاي ويدين ولا الإنجليش كو وها توراي مركا سويدش كفوكس كساعد يا هاي ويدين هذا سو ما ردي حد هذا جيل الله هنجروا حكرون دجاجة هستا so digaagii gaadta aska wad midii faano ilaa ka walaa at least maalintii ingiriiska ku wanaagsana that's why fasalada yaani swedishka ardayda joogan waa lagu tuuri jiray wiigi mar afar jir wax dhijira fasalka swedishka saas dhigta inta kale taqaxootiga la joogu jira okay ka badaw waxaan bilaawday dugsiga sare asxaabta aadka u qiimaha badan aan ka bartay sweden magacyadooda inta ina ka sheega doonaya because I love them aad baan u jeclahay magacyadooda aan bilaabo horta gabadha ugu horeysa aan ugu wada hor barto waxa la dhahaa shahana xaashi waa gabar aan aad u jeclahay sharaf leh waalidkeeda la joogta hadda garan ma in muddo ay ugu dambeysay laakiin waan hayaa snapchat keeda shahana daa imaqlis I love you so so much waa gabadha igu qasbi jirta wax baro maxaad la oran oran daablaaya fudeed badayna كان بعدين نحن برتاج جبر صفية لا هاي صفية وجبر تان وش على إن مدة صاحبة إيه باتر ليش بكين هو يعني مرنا صاحبة أنا مرنا أصدق علينا مرنا صاحبة أنا مرنا أصدق علينا بس أدليس مك أنا أيد صاحبة أنا مجالد أسد من جرن
you know that kind of relationship what garnes aad iska dhigayaa kan baadina waxan saaxiib la ahaa gabar fatax la dhahaayo fatxi bashiir in dhabuur gabadhiisa bashiir in dhabuur ninkii heesays jir maxalle abwaanka ah gabadhiisa weeyaan gabadha markaa ii sheeg laba sano igween tahay think fatxi waxaan isku baran dugsiga sare markay fasalka ugu dambeeyay dhiganeysa ana fasalka ugu horeeyay dhiganeeyay ilaa hadda gabadha contactigeed waan hayaa ilaa hadda isla wada xataa marka xijaabka iska tuuro wallahi alcadiim waa gabadha ugu horeeysay aan ijaarin weeyaan wixii ugu tiraahdo waan ogahay inaa waalan tahay ino aad iska dhisalma soo gabadha hadda contact fiican baan haysanaa aad baan u jeclahay dugsiga sare aan ka baxay magaciisa waxa la dhahaa Bigita school aan waxaan dhigan jiray waxa la dhahaa board om sorry ku saabsan caafimaadka laakiin lagu yara taawanay kaliya caafimaadka markaa halka baan kasoo dhigtay caafimaadki markii halka dhameeyay waxaan noqday under qaadiska magarna af Soomaali wax lagu dhaho waxaan caawin jiray waayelada markii yaani dadku waayelada aan is caawin jirin cuntadina afka ugu guro mar xaarka aan ka tirtiro iyo wax lamid ah markaan dugsiga sare dhameeyay waxaan sameeyay markaa waxaan isguursanay riyana abeeda ilaahay gabar buu iga siiyay kabacdina aniga asiga nolosheena weyn oo wanaagsanaan weesay waa kala tagnay laakiin anagu isqabno ba I think anagu isqabno ba jaamacada bilaabay ha anagu isqabno jaamacada bilaabay jaamacada aan dhigan jiray markaa magaciisa waxa la dhahaa Linshopin University wa jaamacadku taala Linshopin waa magaalada aan ku soo koray Sweden soo markii intaan jaamacadii arimiyada aan ka sii hadlin waxaan rabaa inaan ka hadlo aniga personality-geyga dabcigeyga iyo sidaan ahay waxaan ahay gabar aad u furfuran oo tii arkaysan TikTok app iska qawanaado meelayd iska boboodo wallahi alcadiim weligay qof bilaadan ahmaan dhibaateenin dadkoodan aad bay jecel yihiin weligay lama kulmin qof inaad oo yacaynaya masay aflagaadeenay mas doonay inuu gacan ii qaado way weligay qof maana dhibaateenin waxyaalaha aan ku wanaagsanaa waxa kamid ah ana iskala yaabo ilaa hadda alxamdulillaah aan ku dhaho markaan niyadeed markay ku soo dhacday ilaan baa igu soo istaageysa waxa kamid ah murugo waligeey maan arkin nolosha tii ugu adkayd way soo martay deeman baan galay mararka qaar cunto aan fridge galiyo maan haysanin aad bi nolosha ku adkayd mararka hooyo wuxuu dhahay lacag ii soo diriyo lowdo mararka hooyo ku celceliyo igu yara qeyris wax xishoon jir wax dhijin saaceeban hawicin iyo marar yana aabeeda toogsaday iyo yaani nolol waa soo maray noloshana dibaatadii noloshii iga soo martay waa mid aan isu soo geliyay go'aan la'aanteedii iyo impulsivity-keega dadka waxaan ahaa deynta sida fudud ku qaato waan arkay inuu deynta jidka deynta horta sideeda waxa lagu talagalay markaa qaadanaysan markii dibaato ku haysatina qaadatay laakiin mar hadda u qaadato adigoo kaftamaysid maalinta dibaato ku qabsato waa wada qaadanaysa maalin walba kaas adigoo kaftamaysa deynta qaadatay oo dibaato ku haysatina kaa cidlinaysa walaalo deyntii aad buu markaa u badnaa taa u keenaysa marka deyman badan la ugu yeeshay tii oo weliba keentay inaan aniga been badan yeesho been badan sheego ahooy qariye deymankayga ahooy riyana abeed ka qariye deymankayga kaas waxaan ka cabsan jiray markaan u sheegay inaan deyman badan la ugu leeyahay in la inaco masa la ilcaayo inta badan aad uu iqaban jirto waxa lagu dhigi jiray fudaadkaaga waan ogaa inaan meesha gaarisid waan ogaa orodkaaga inuu meesha ku gaarsiinayo ilaan moogta marka been wax badan ku soo xalisid in muddo ugu dambeentii yaani ma sixi kartid wixii kors in muddo been baa wax ku soo xalinaysay deen badeen isku gaarsii nolosheeda crash isku wada daadatay dhaac dhibaato walba ii haysta mas dhibaato walba iga soo martay dhanka dhaqaalaha haddana maanan ahayn qofka ka sheekeeyay noloshiisa oo dadka wacwaco ku dhaho dhibkaas baa ii haysta saamba intaa waxa ka xishoonaya ama qofka u maleeya inaad doonaysa inaad wax ka qaadatid midda uu keeni jirta marka asxaabtiida markay isoo wacaanabsa dad lamid ah dhibaatadu markay ii sheegtaa 200 ugu dambeeyay kaarkay ugu jirtay iyagaa siinaya ino mararka qaar waxa la naxariista badan waa doqonnimo aad baan u qalbi jilcanahay taa uu keenaysa inaad ku dhibaatay nafteeda iyo gabadheeda nafteeda mana wanaagsan waa waxa hadda ka koray weeyaan waa waxa hadda bartay salma qof walba ma qalbi fiicna soo back off soo arintii deynteed waxaan u soo qaatay waxay tahay inaan idin sharaxo impulsivity-ka waxa loo impulsive-ka dadka ah dadka impulsive-ka waa dadka yacni ka fikiri kaliya waqti haadirka hadda lagu jiro oo aan ka fikirin Britain waxa lagu jiro waa dadka yacni wax walba ay sameynayaan ku yaacay oo sameynayo kuma fikirayaan waxaan sameynaysa dhibaatada ka iman doonto kaas waan ogahay inaan aqli badan mar walba wax kala xalxalin karo mararka qaar xalxaliskaas walaal kuma caawinayo deyn gudsa u jira marka dambe deymankii aan gudi jiray ku dhahay what are you doing now qof kuma waaninayo inuu nolosha soo maro kuma waaninayo laakiin aniga waxaan ka qaadaday waxaan ii bartay personality-geyga meeluhu ku xun yahay dabcigeyga meeluhu ka xun yahay dhibaatooyinkii ii keeni karto iyo sidaa ugu taxadiri karo mararka qaar sidaa dareema
dabeecad kale oo aan leeyahayna waxa kamid dadku waxaan ahay aniga maadaama aan inta badan inta badan maxay tahay murugo aniga ma dareemo alxamdulillaah rabbil caalamiin wallahi mararka qaar waxaan sidaha abuuga ma kugu soo duceeyo kusa ugu jiclayno always aniga magaciiga salma awe xaqi joogta kaalay ariga soo kaxay kaalay inta samay kus i know awuuga inuu jiclaa wehelna inaa u hawa ogaa so marka qaar waxaan ku fikiraa awuuga ma kugu soo duceeyo waligi murugo ma arkin ilinig ma soo istaagin just nol nol ku xal in bay iga ahayd creative pan aha wan garanayay sida dadka loola macaamilo qosalkayga yar ba ku soo jeedanaya wala yar kaftamaya aftada farta gelinayna dibcigayga waxaa kaloo ka mid tahay aad baan u asxaab badanahay weligii asxaab la'aan maan aqoonin dhibaatada xataa iigu badan oo asxaabtii iga soo gaarta waxaa ka mid ah inay aniga asxaabtii isku dhacaan maadaama wajiyo kala duwan tusaya mararka qaar waxaas dhahanayo psychopath baa tahay dadaa waste ino qofkan baa la hadlaya qofkii waa la qoslayaa qofkii wuxuu rabaan ku dhahaya cause i know qofku wuxuu doonayaan inay maqlaan qofkan kala la hadlaya so qof walba markan gooni u la hadlo wuxuu u maleeyaa inaa ahay best friendigiisa ugu dambeeyay kan kalena sidoo kale taa ogeynaysa marka asxaabtidina isku yara dhacaana anay isku kee qabsadaan aniga marka stress ay ku furmaayo maanta waxaan rabaa inaan wax kala xaliyo qofta u tago waxaa lay warinayo adigu ku jeclaa caadi iska dhig wallahi bilaa tan kaleeto you know mararka qaar madaxay labada fiilaas taabanaya iskuulligooda waxaa lay all of you waxaa kaloo ka mid a dabeecadeed in aan isheeg qof likeball ahay qof aad loo jecel yahay baan ahay dadku si fudud bay ii jeclaadaan taa yino micnaheedana waa dadku anima dhibaateeyo qofka jidku yahala raaca dhaac dadka aaminsan waxaan ahay aniga maadaamaan isku kalsoonahay inuu qofka attention isiiyo wax badan isiiyo wax badan igalama maqno soo qofkii waan ogahay wuxuu maqlayo qofkii asaa u sameynaya mararka qaar walaa shaki ay galo xasdaaniyo people pleaser baa tahay dadaa wasalmay istaag dhabar ma haysid walaashaa cunayno soo qof laakiin taas dhibaato badan bay ii keentay taa ii keenaysa mararka qaar markaan doonaya inaan nasto oo aniga energigii aad dadka kusoo saare aan rabo inaad dejiyo oo aan nasto seexdo dadka telefoonadaysa oo wacayaan inta ka bax intasaan yeel das waa asxaabtida hadda waan yareeyay aad baan u yareeyay asxaabtida cause i don wallahi ma haysto energy energy aad dadka dhan wada siimaysta awal waan yaraad walaal hadda afartankiiba afka lala galay dibci kale aan leeyahay aan aad u dhibsado waxaa ka mid ah waan qalbi xaaranahay dadkii reyaalitigeygay iyo nolosheyda runtaa waan u sheegaa markaan la hadlayo taa u keenaysa mararka qaar markay dadkii yara xamanaya inaan maqlo gabadhaan ma haysato mar walba wax walbo iska sheegaysaa quful male afkeeda wax walbo sheegay laakiin wallaahi lacadiim aniga maskaxdeeda waxa ku jirto just waxaan doonayaa inaan sheego what i wanna say haddii kale qalbiga dhan wuu ibuuxsanayaa i don't want that ma rabi inaan iisheeg isbubuuxiyo waan kuu sheegayaa if you love that imav if you don't go away yaa ku qasba inaa ila joogtid no one waxay dhibaysa inta badan dadka waxay u qaataan doqonimo wayna noqon kartaa doqonimo but ani doqonimo ma qaato just waxaan u arkaa dabcigay inuu yahay or personalitygayga you know maanta adaan soo dhuuso adaa qof madaxa kusoo dhufto waa sheega waxa la allah shalato taasaa sameeyey waxaan dhihi jiray haddaa criminaal ka shaqeyn lahaa wallahi lacadiim horaa la iga xiri lakin sirteeda waa la ogaanayaa waxbaan idiin sheegayaa tusaale ahaan qol baa lagu jiraa dad badan baa ku jira weli ma isku aragta qofka kursi osoo ku fadhiyay dadkaa wada fiirinaya waxaad ogaanaysaa dadka meeshaa ku jiro midka oo isheeg sensitiveka ah oo hadal walba cuqdad u bedelayo waxaa kale ogaanaysaa midka kaleeto oo kaftanka usoo galay kaftankiis waxaa laga yaabaa shan qof inay ka xnaaqo asi ma fahamsan iskaleeyahay mid saddexaad waxaa arkaysaa faan meeshu soo galo maanta inuu socdaa uu faantamaya mid af kulligood isamooda ogo laakiin adigu waxaa tahay qofka waxaa o dhan arkaya waa ani qofka aa isku tilmaamo aad bay ugu fududahay qofka inaa ogaado waxyaalaha uu rabo iyo siduu u socdo taa u keenaysa markaa inuu asxaabtida bato taa u keenaysa markaa inaa an stress helo waayo waxay noqonaysaa qof walba inaa gooni u qanciyo i know what they are doing i know waxay aniga doonayaan laakiin iyaga ma ogaano waxaa arkayo you know dad badan oo personalitygaas leh hadday jiraan hoosa kusoo wada qoraan mar baan ishee ka sheekeyn doonaa insha allah waxaan sameeyey mar personality test waa dadka dabcigooda imtixaan lagu ogaanayo ana waxaa iisoo baxay waxaa la dhahay for shampe ma garanaa english wax lagu dhaho haddan google kusoo qorayaa kabacdina hoos baan kusoo qorayaa saad u aragtaan waa meeshaas dabeecadaas baan leeyahay dadka doonaya inay arkaan hasoo ogaadaan ha googleeyaan for shampe iisoo baxay personality testigaga ma garanaayo inuu personalitygan wanaagsan yahay in kaleeto mase in testiga aan sameeyey imtixaanka aan sameeyey wax saxan yahay in kale laakiin waxaa ogahay shaqooyin badan markii la aadayo waxay sameeyaan dadka 16 personality testa u diraan kabacdina halkaabay ka ogaadaan qofka dabcigiisa iyo siduu yahay iyo siduu shaqadaa markaa u qaban karo
dabci kale aan leeyahay waxa kamid ah marka imtixaan baranayo dadku waxaan ahay last minute ah last minute baan imtixaan ku bartaa hadana waan kala argareeyaa in yaani waan ku baasaa baan ka wadaa inkasta stress miran tahay hadana shaqooyinka lamid ah shaqada loogu talagalay 8 saac lagu qabto 2 hours markay ka dhiman tahay inaad dhameeyo shaqada marka baa soo istaagayaa oo maatuna kafee heystay wiilasha murqaha la kaftamaayay or ordayay mar baraadinay maat shaqada biscuit baa la keenay wax yaala kala fufurayay waxaan ogaanayaa waqtigii oo report loo baahnaa in la dhiibo dadka kale iblaabay in loo dhiibo habeenkii bilaabay waxaan orday calaagayay wixii laakiin wal midba ku sameeynaa ina waxyaalaha isleeyahay waana negative ina last minute noqdo but at the same time waa positive ina xal kara arintii dadka ma aragtay acute stress ka ku shaqeeya stress yar yar tusu shaqay hadda igu tiraahdo salma 10 days baa haystana waxa sameysid forget about ina 9 days ka ku sameeyo ugu horeeyo last day ku sameeyna waxa uu noo soo fadhiisana wixina waa ciliyo waan ku baasay ino dabci kale aan leeyahay waxa kamid ah aniga farxadeeda wariyay qof bilaadana aku ma xirin bilowgii nolosheeda farxadeeda aad waxaan ugu xiri jiray waalidinteeda familkeega iyo reerkeega markii uu hooyo xanaaqdo mas aaba markuu xanaaqo mas adeer mas qof lamid ah maalintii aad u jajab jirtay laakiin hadda dabci waxa la soo baxay inaan farxadeed qof kale ku xirin hadii ay hooyiga xanaaqdo in isku dayay si kale inaan ku xaliyo inaan hooyo la hadlo dhaho what's wrong xanaaq maxaa keenay ku xalin karnaa instead of inaan meel fadhiisto oo aan ooyo oo aan walwalo iyo wax lamid ah because you know at the end of the time what we need is qof weyn baan noqonaysaa inaan mar un istaagtid weeyaan inaan mar un fadhiisatid oo ogaatid adi qof weyn baa tahay tari yes all but tahay wili control iyo kuma jiri kartid in noloshaada la eego oo wax laga sheego bas accept gareem qof wax ka sheego oo wiliba ku jecel sida hooyadii aabaha kaleeto accept ku samee waxaad tiraahdaa okay waan fahmayaa waxa iga sheegaysaan waana wax sax hadhow miisaan qofkan wuxuu hadalka ii leeyahay ma inuu asxaabtiisa ku qanciyay dadka waxay ka aaminsanyihin masiin uu jecel yahay okay wuu jecel yahay soma how do I feel about that ani maxaa dareemayaa marka ana qofka ma waxa u sameynaya arinka ina asi qanciyo mase ina ilaahi qanciyo nafteeda qanciyo ina asi qanciyo okay dan waa qaldan yahay kaliya waxaan arinka ku dhaqaaqaya marka aniga mase ilaahi qancinayo kabacdi a qofka saddexaad soo galaya waa wax baahan in la bato waxna kamid ah development keena marka weynaaneyno dadka hadda aragtid soddon jir ah soddon iyo kow jir ah ku xiran weli fikradda waalidkiisa mase fikradda asxaabtiisa mase fikrad dad kaleeto waa dadka aan shaqsiyad aan samaysan weli su-aasha imaaneysa marka waxay tahay salma hadda noloshaada xaggee maraysaa yes nolosheeda hadda waxay maraysaa registered nurse baan ahay haddana waxaan bartaa ii sheeg mid wifi mase umuliso sida loo yaqaano waxaana la joogaa nin caddaan ah society-geena ka wada sasayaan mana idinku dhahayo waad qaldan diin because I was the one oo ka sasi jiray walaalka iigu weyn markuu naag caddaan guursaam lahay Are you okay? Mindigaaga ma ka socotaa mas waa waalantahay, you know? And that's okay. Noloshii markaan weynaaday experience badan ka soo helay, waxyaalo badan soo ogaaday. Waxaan ogaaday maalintan miisaame ani farxadeeda waxay tahay. Salma ani maxaa rabaa? Ani ahaan maxaa rabaa? What do I want? Nolosheeda marka inaan bilaabo inaan miisaamo waxa ka dambeeyay nin psychology la kulmay Frederick Ballaha ninka wuxuuna ka shaqeyn jiray Fortune Travel ku yaala Bariga ninka waxa uu la kulmay waxa kamid ahaa dhibaatooyinkii haystay inaad dadka qanciyo kamid ah familkiga kamid ah riyana aabeeda kamid ah asxaabteeda taa u keenta marka inaan nolosheeda iloogo kos nolosheeda waxa ku saabsanayd ani inaad dulqaadan karo dadka aysan dulqaadan karin soo I read in ayaga qanciyo marka si aniga dhibaatada yar yar soo martay aan ku yar noolaado laakiin maalinta gabar yar dhalay waxaan ogaaday Salma wax walba adiga kuma saabsana wax walba adiga aad sameysay iyo go'aan walba aad gaartid wixii si sorry qad bay soo galay aniga duubay waxaan ogaaday marka wax walba aan aniga sameeyay siyaabo si walba aan u sameeyo dhibaatada waxay gaarsiinaysaa laba qof aniga kaliye ma aha gabadheeda gaarsiinaysaa just in aan u dulqaadan karo doesn't mean in gabadheeda u dulqaadan karto wiliga noloshaada hal maalin un selfish noqo just samee adigu waxa rabtid salma do what do you want adiga samee waxa doonaysid okay waan ku fikiray marka inaa aniga waxaan rabaa inaan sameeyo waxa ii soo baxday markaan noloshii aan ku soo koray sidaan ahaabo ma ihi aniga waxaan ahay naagta weyn oo boodboodayso still like waxa doonaysaa 9 years old inaan u noolaato waan boodboodayaa waan ordayaa waan qoslayaa qof happy baan ahay farxadeedana way sii buuratay markaan ii sheeg aniga rabi bilaabo inaan isdhegeysto aad bay farxadeeda u sii badatay
كمان بيديهم مموينك الماء وقتك عندك كسيا بس وقتك اسكول كجيا بس وقتي هذا يبلانيرك وسامي والله كم يروتين كسانى جمله بن إلها عيلاس من ذا هذا نوح أنا أمسنا جودي ده حكوا عف ما تقطع هو يدي دمر بقص لي سار كيسه هو يدي بود بوديس هو يدي هذا كعنة وأرد هوا عليه دبرك صفول سبير ما أنا ما تنقلنا وصفوله أنا سبير ما سكدي عندك أفو قلنا المول عافمات كذو حي كجيران هواي ذو مركي فرح سنتا يقص ليسو والله العظيم يا أمي المهج وحول بدأ أسميني وانس إكادر يا ما وجي جاكي مدن سينهال فرح دو ذا ما تشوكتو لكن مركي كو أركان إنها تقص ليس ما طن إسك فرحانة طاي they feel like in مال سيفي تكجيران كسوي في حميان هواي وفرح سنتا دا أمين سوح لباتها قريق ومشا الصعودة وح لباتها وصوب بوبا يمتشره كسوي وقص لسا لكن مركو استرس كو يرفرين فرنيا مرقب بدانتا مرنا أقيل نيس مرنا موسى يسيد الماء شكي باقي لها يوحس ليه لباتها صوص وحتي هواي كاخر نيسو سوى أدب مهمة طاي الماء إنا فرح داد أركران وعني ستان يدكو لستكو لي كسو مادام روتين كيغا واناكسانين أسد والدين تقار أنا أفكين ستيلو حان يدكو لستا فرحانة إني ما ذي قبل إذا كوريسا كسولي قبل إذا واحد يبعتكم أنا أركن. لأن كدين كذا دان كهذا لما كان جير لحيته مثلاً إلا إيسا قال لي تمنجير سان كوري عصير وحن أها أدبن وذات وها ندتك جرنا يو أولي شوبين دكان يتظل مدو يجرنا يان وين أوكيهين أن I believe ولي بوحن أمسنا إني كسر سينهين سلمو تمية دخاويسة مل بسوق لي سي I understand هبو وان أوجع أنا كبو كسر صناعي أنا يهوب إنه الله يسوهنوني لكن and واجس دينت أدبي جوا نكسنات وحن جعلان جري وحول بو دينت كوسابسن حسن المسلم وحول بو صادق تي 40 كي وان صادق تي خوران كتفسير كيس إلا سورة الصفات بنجاري and مرول بو حدي أن أمال أنا عند كل مجري قبلها وكود كل مجرني وشي كيسن جرني وين إيش على يعني معلمين تا أذبان وإيش على هاي معلمات كم إذا وحنا عنب خل بيجي يقولوا كطالة لقي يا بني قصة سنتي جحنا قصنت هاي بطل لظها كسقف أذ يسوق عن قبته ده قديم تا جلبابك وحنا حرين جري وقت جا مركا أول حيسي جلبابك إسكو ديس كلا حرين جري إسكول ك ما كان دين جري دكتور استر وكان أحب يجري وحنا نجري سلاد دينا سوتي كده ويان مال كرا لقط كون جري ما كماش قصار إسا سلاد شن توقت مية كتير جيرين ونسو من جري وحنا سكو دين جري إن سونك سو جد لا مركي عادي يكون عدد طاقة وحنا جري ستحية تمجم كعادة هلا سو من كلي يقول هذا بس كده يجرينا سكده دين تدا الحمد لله قد وان أكسنت وحنا سلاد دين تدا واحد عيف كان يجوا حتى و I don't know if that healing process and summer yay. وقتي أريانا أبيدك لطقني يو فريتانكي أول إسكو ديدا يوحي أرني حناقي قبطي أنا أوصل لك نو وات فك إيفري ون ناقو خيمة ومالي هالكا محا إيستاجيا ما قرانا إني وحا سببتي I don't know لكن تعيفكو ماشي أبوك إيما ذي يعني نانا لشي إذا فوكوس كسارو ووحو لبقى نسكحيرو just to have fun وحانا صوص من مالي مقالة دي القالة يميرو بقو ألوغا ياي أني قد نلش دواري دو الله هاجي يعني أنا وبيحية كتيرة بمحن برتني كان عدانك نين كان عدانك مرك دبعي وحن كه كأركي أنا نمك كلا أنا كأركي وكم يهاي إنه نيك الشق السيد إذا تعلى هذي مالن توان حسوس تاو إيش رح ين ويش عليها هذا لضو يقول هاي ولا جي نين كلا كمان مخل وكم يهاد بيحيو يرسل ما شخصية ده أنا تعلى وأن تعلى مرك أوالنتها وأن تعلى سويجي كده مرك استرس قاتل وأن تعلى مرك ما نبليتني قصة ميني سورتين إقيالتي ده هذا لبضنا أسكك كين أدري تدنا وحكة لحلسيد I just love that I love you هذا الكاس ما كأد بو إيه تاب تيكو سنو لشي دي مصمرين إنو قف يقول هو وان شعلا واركب الصوقات بولا عليه إلا والدين تدي لأي دادكي أصاشو كان سادي قفل بحي قدي جيرين استجي استجي يعني محاواي دبعي قام فتات كان محاواي ناقا هانا لسعود اسكدا نما كان مع you know قف موسى فاهمين سيدان أحاي قف كليا ونو لشي دي فاهمي ويقول أحاي I just love that. ساتهاي وان ربا وحو نخذي على داري وقفك كليه انو لشي ده إيشي ربطا جعل هذا and until now دوسا كوادا ويجيغا كاكدو سايدي ديا وسي because I know انا نخون كارو انيغا وان اوغا مركا اس اكفا ديستو انا نوباهنين قفك الاسكت ديغو اي سيارة جلجلو اي سيارة صح نو هدي دي فيك سعطة الباوكا كفرا هدا دوسو كور دوسا يا يعني وقفك كليه انا نخون كارو myself so هرن وايد يكوش شيء يعني عدنا أنا كده خيجي نلش هذا موسم أهنجرين ناقة دي عسرية عسرية قوية أنا قاها لكن هذني إلهي رياليتي يقول قصة صارة قف عدنا قف عدنا إنه نلش هذا سدوي هاي كو أقبله أوكي مركان أركيني كا مركان إنه يس دبعين إيش عليها هذا اللي يقوله إلا هذا ميلو يقول هاي سال ما هذا هذا يقف كتير ما أملاينا ناقدم بينا سنية أقابله
marka ruuxa ku fikirayno ninka qalbigaaga jilcan oo arko xush leeyahay tan waa ku yaray meel gaari kartaa dadan waxaan raanayaa adaa bagaashkaaga wadatid deemanka adduunka kugu xirnay maxaa lagaaga meel gaari ma Obama ku dhalay dad haws alhamdulillah horta deemanka dhibaatooyinka ku jiray asigu nin lacag heysta ma ah laakiin hooyadiis baa naga caawisay hooyadiis baa soo istaagtay oo deemanka ka bixisay laga yaabaa inay anigu naxariisanayso laga yaabaa inay wiilkeeda ugu naxariisanayso leedahay wiilka ama ustaasigaaga furmaanaagta deemanka wada orday waxaan moodayay inaan videoga idinka wada gaarsiin karo laakiin part 2 oo ka gaaban videogan baa beri idiin soo gelinayaa waxaan idinka sheekeynayaa waalidkayga sidee u arkeen markaa ninka cadaanka keenay sidee u fikireen sidee noloshooda u saameysay iyo wax lamid ah hadda waxaan doonayaa kaliya inaan salma barataan salma shaqsiyadeeda salma waa sidee salma waa sidee waa nin jecel dhammaantiin iyo fashaa